شعبك الصوماليات وتحسينا يا بعددي حميد كدع ذي شلو مقالة مقدشة قال عن جد كم قال مكرمة أنا جاي وزير ذي للسعودي أنا جو مثل إن مدحينا هي الدولة دي أنت اللي كله وحان كرمر كصامر ناي سبتالا ذي أم كصاب بقر ناي بكامدي وحان كلام تجني جابتي وكدع هاي قرحة ماشنا أم كصاب أرجني دت صوماليات وحن لا يهين أنت كل ما تي الله أن حريستو أنت كل دعوة عن تنا إلهي عافمات هسيو شعبك الصوماليين كل جود دب كاس جاري إلهي هاو دب يراي وقهر أنت وحن ربا إن أن أمهد عليا إذا مضى الصوماليين ورنتي موجي جي سنموين أو دي رجلين أي كم وقته يجو قاتي وقتي قوم النا أي قادن كران سي هوش الصوف تران سبب طاع dagaal qabayaashu waxay galeen guri ay lahaayeen shacab Soomaaliyeed halkaas oo ay askarteen Ilaahay ha xafida ay ila xalay ila galabta ka shaqeynayeen in dadkaasi soo badbaadiyaan in ka badan 35 qof ay ciidamadeenu ka soo badbaadiyeen halkaas iyagoo iyagu naftooda huray qof walba Soomaaliyeed marka oo arka askari Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan xasuusiyo maalinta dibku u dhaco inay yihiin geesiyaasha noo soo gurmada madaxdi askartaas wadatay iyo ciidankii meeshaas tagay anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxweynaha waxaan uga mahadcelinaynaa dadaalka ay u muujiyeen dalkooda iyo geesinimada dheeraadka ay muujiyeen waxaan kaloo mahadcelinayaa dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaashii aan ku soo arkay isbitaaladii aan tagay halkaas oo ay ka muuqatay in dadka Soomaaliyeed iyagu isu gurmadaan isu naxariistaan dadkii Soomaaliyeed oo soo arkay waxa ka muuqatay in ay helayaan gargaarkay u baahan yihiin cidii wax looga qaban waayay isbitaalada ay ku jirtana dawladda Soomaaliyeed ayaa waxay ku caawin doontaa hadii Ilaahay raado in la soo daaweeyo waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego dadkii soo duulay oo laga adkaaday waxay ku soo duuleen shacab waxay ugu soo duuleen inay dawladnimada ka hortagaan waxa meeshaas ka dhacay waxay ahaayeen dagaal lala galay shacabka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeedna waxa u furan hal dariiq oo kaliya dariiqaasina waxa uu yahay in aan ka adkaano cadawgaas waxaan kugu bishaareynayaa sida dhaqaalihiina ay dib u habeyn ugu socoto ayaa dhisida ciidankiina waxa ugu socda dib u habeyn waxa la tiriyay ciidanka waxa la register gareeyay kulligood waxa loo dhisaaya xerooyin waa la qalabeynayaa waxa socota kordhinta ciidanka macnaheedu waxay tahay marka ugu dambeysa kaliya shacabka Soomaaliyeed oo xaal raba inay ku niyad samaadaan inaan ka adkaano cadawgaas waxaan nahaynaa dariiqii looga adkaan lahaa gabar iyo wiil dhalinyaro iyo waayeel siyaasi iyo ganacsade hooyooyin iyo aabayaal kulligeen waxaan kaliya nagu waajiba inaan intaan u midowno ka adkaano cadawgaas u soo guntaday inay dhalinyaradeena laayaan maanta waxaan haysanaa shacab Soomaaliyeed iyo ciidan labaduba diyaar u ah inay ka shaqeeyaan inaan dagaalkaas isaga ku guuleysano ugu dambeyntii waxaan leeyahay dawladda Soomaaliyeed ma joojinaysa dagaalka ay wado inay ka adkaato cadawgaas waqti walba ay qaadato qorshaha dhow iyo kan fog oon wadnaba waxaan ka shaqeyn doonaa inaan soo afjarno haddii Ilaahay raado inta ka horeysa qof walba Soomaaliyeed waxaa muhiim ah inaad ogaato dhexdhexaad kama ahaan kartid dagaalka dawladda iyo shacabka ay ku jiraan dawladdaada garab istaag guushu way soo dhowdahay waa mahadsantiin.